حبيب ناكسن داوضي يالكسو الوادة ورك عالم كي هيران وين قدو بداد قدو داوض دونتان وحاو دورون سابرين عبد الله او كالين تكو وادو قشي امتحان كي قادي وزارد وحبرشادة يهير شبيلي إنك بدن كون معلن او ماانت مغالة بلدوينو وغو فريستي امتحان كي قادي سو وزارد وحبرشادة الصوماليا تيردي وغو بدنيد او ماانتو فريستي امتحان كي قادي سو وزارد وحبرشادة الصوماليا كوح كاليسن دقمد جويل او كور بحيي مرحلاتها كلا دواني سو مرين دي بدن وحاد كود داو دونتان كوح في حزب الله او ويرر قنتالاها كو قادي إزرائيل بشار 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 شركة إزغارسين تسومتل او سو كردسي اذيقة كافية بلاس كاسو أتكي لكرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار او هل هل دبعشن جي بي او اي لسعوتو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار او هل سدح جي بي او اي لسعوتو بقلي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميل كشوبة لبا دولار او هل لح جي بي او اي لسعوتو لبا بقل إيا سديتن دقيقو إيا بقل فرين قرالي كشوبة شن دولار او هل سدح يو تبن جي بي إيا بر او اي لسعوتو لح بقلو دقيقو إيلو بقلو فرين قرالي دا سيدو كلام عامل كشوبو 10 دولار او هل 10 جي بي او اي لسعوتو كون يلاو بقول دقيقة ايو 300 فرين قرالات كشوبو 20 دولار او هل 70 جي بي او اي لسعوتو 2000 اي 400 دقيقة ايو 300 اس ام اس سيدو كلام عامل كشوبو 100 دولار او هل 100 جي بي او اي لسعوتو 6000 دقيقة ايو 300 اس ام اس اديق كافي بلاس وحد وشوبن كرتا اي ذهب حديق حل ابر حل افر جيس اير تايم حديق 200 افر جيس. ريسيلر حديق 300 أفر جيس شركة دا إزغارسين تسومتين أو أتكيه لكرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو قدو بديو كوبان أيا صودا وطين داو ديال بالمركان كسو لوادا قدو بدا صوفا فاسن آنكو بلاوي سابرين عبدالله أيا كالين تكو وادو قشي امتحان كي قادي وزارة وحبرشد إمامو الكهير شبيلي عبديرا أيا سوجيدين أي وركان kaalinta koobaad ay u gashay imtixaan ay ka qayb galeen in ka badan 5000 oo arday ah ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle Sabirin Abdullah Cusuble kaas oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada Sabirin ayaa ka qayb gashay imtixaanka fasalka 8aad waxana ay dhigtay iskoolka hoose dhexe sare ee Raadatul Iimaan oo ku yaalla magaalada Baladweyne ardaydan oo 15 jir ah ayaa waxa uu hambalyeeyay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle waalidiin iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan guusheeda ay sheegtay Sabirin inay ku timid dadaal badan oo ay sameysay waxaana u mahadcelisay qof walba oo waxbarashadeeda ku garab istaagtay bismillaah maayiga Sabirin Cabdullaahi Cabdi Cusuble waxaan kamid ahay ardayda Xigroob Tuliimaan waxaan ay gabadhii kaalinta koowaad gashay maamul goboleedka Hirshabeelle imtixaankii 8aad oo dhawaan la qaaday waxaan u mahadcelinayaa Allaah waalidinteeda iyo macallimiinteeda dhinaca kale ehelada Sabirin ayaa u mahadceliyay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Raadatul Iimaan oo dadaalkii ay geliyeen Sabirin ugu dambeyn magac u soo hooyay gobolka Hiiraan iyo iskuulka waxaan farxad la qaybsanaynaa maadaama aan nahay in qoyska Sabirin Cabdullaahi Cabdi Cusuble oo gashay kaalinta koobaad ee sanadkan fasalka 8aad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle farxad ay noo tahay qoyska gobolka iskuulka iyo guud ahaan een reer Hirshabeelle aad ayaan halkan waxaan mahad la soo goobi karnaa u jeedinaynaa een iskuulka Raadatul Iimaan maamulka iskuulka Raadatul Iimaan ayaa ugu dambeyn u mahad celiyay ardayda ka soo muuqatay kaalmaha ugu horeysa ee imtixaanka ay qaadeen wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle waxana ay sheegeen maamulka in Sabirin ay tusaale u tahay ardayda ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle dadaalka ay bixisay xarabna maanta inaan u dabaal degno farxadda Sabirin Cabdullaahi Cabdi Cusuble oo imtixaankii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle kaalinta koowaad ka gashay ardaydaas ayaanu farxad la qaybsanaynaa Sabirin waxay guusha intaa leeg u soo hoysay dhammaan geeyga Soomaaliyeed qaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay sharaf iyo karaamo u tahay dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed waxa farxadda iyo raarinta la qaybsanaayo waalidinteeda iyo yaacna macallimiinteeda iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee Raadatul Iimaan ma ahan markii ugu horeysay ee dugsiga hoose dhexe sare ee Raadatul Iimaan uu ka soo muuqdo kaalmaha hore ee imtixaanka sida la ogsoon yahay sanad dugsiyeedkii 2021-2022 waxa kaalmaha hore
galay dugsiga hoose dhexe sare ee Rawtiiman kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta toddobaad alxamdulillaahi waxa xilliga farxadda maanta ay nagaga sii farxad badan tahay oo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo nala soo wadaagay dhambaal tahniyad ah ballanqaadyana uu noo sameeyey isagoo maamulka iyo macallimiinta u soo hambalyeeyey ballanqaadna u sameeyey waalidkana la hadlay farxaddaas ayaanu maanta rabnaa idinka ilaah inaan la qabsanno gabadheenna waa sanadkii ugu horeeyey oo ardada ku nool gobolka Hiiraan ay kaalmo hore ay ka soo muuqdaan imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabeelle iyadoo sanadihii la soo dhaafay inta badan kaalmaha ay ku jireen ardada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe in ka badan 1000 macalin ayaa maanta magaalada Beledweyne ugu fariisatay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya dhaqana Khalif Cabdi ayaa soo jeedinaya warkaan 1480 macalin ayaa gobolka Hiiraan maanta u fadhiisatay imtixaanka macallimiinta qaranka ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee hay'adda tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya gudoonka waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifitaax Dhaqan Cumar oo dahfuray imtixaanka gobolka ee macallimiinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay goobaha ay ku kala gelayaan macallimiinta iyo tirada guud ee maanta galaysa imtixaanka macallimiinta qaranka maanta waxaan joognaa xarunta daafurka imtixaanka qaran imtixaanka macallimiinta qaranka laga daafurayo ee magaalada Beledweyne macallimiinta qaranka imtixaanka u fariisanayso gobolka Hiiraan guud ahaan waa 1480 macallin asaaka imtixaanka u fariisanayso magaalada Beledweyne waxaa ku galayo matabaan maxaas iyo Beledweyne saddexda degmo macallimiinteeda ku galayso magaalada Beledweyne tiradoodana asaaka imtixaanka u fariisanayso waa 1032 macallin 1032 macallin degmada Buluurta waxaa ku galayo degmada Jalalaqsi iyo degmada Buluurta ayagana tirada guud ee asaaka imtixaanka u fariisanayso waxay noqonayaan 348 macallin tirada marka isku geeyo totalkeedu wuxuu noqonayaa 1480 macallin marka hore macallimiintaas imtixaanka galayso waxaan u rajaynaynaa insha Allah ta'ala in kuwii soo baxo ayaguna macallimiin dadkooda iyo dalkooda anfaca noqdo ayagana haddii Ilaahay yiraahdo natiijo wacan helo inay noqdaan rajaynaynaa marka hore marka labaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo cid kasta oo kasoo shaqeysay in macallimiintan qaran la qaato cid kastaba la kulahayd heer federaal iyo heer isagintaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maadooyada ka gaarto dadkiina u shaqeyseen dalkiina u shaqeyseen horumarka waddankaad ka shaqeyseen waddan walba meesha uu ka dhinto ama uu ka noolaado waa waxbarashada waxbarashada dadka dad badan oo iska bixin karin haddana u baahan waxbarashada ayaa jira waxaan leeyahay marka sanad kasta oo la soo kordhiyo macallimiin qaran dad Soomaaliyeed ubad Soomaaliyeed iyo waalid Soomaaliyeed ka farxinaysa waa sababtu tahay waalidka haddii aan u geysi meel uu la aado oo goob waxbarasho oo lacag la'aan ah oo haddii uu wax qarash uusan ugu bixin oo helo farxad ay u tahay ubadkii Soomaaliyeed ay waxbaranayeen asna ka dhalalka waa la mid waaba qofkii waxbaranayay haddii uu Ilaahay mustaqbalkiisa la dhisaayo marka waxaan leeyahay mahadnaqaas iyo hambalyadaas cid kasta ee kasoo shaqeysay in macallimiin qaran la qaato ee dadkooda u shaqeeya dalkooda u shaqeeya samata bixiyo waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin cid kasta iyo magac kasta ay leedahay iyo mansabka sii joogto marka macallimiinta imtixaanka galaya saaka waxaan leeyahay ayagana بإذن الله الكريم قف وليبا امتحان كان وامتحان قرن قش ما جيرو من جعليس ما جيرو انا ادرن ما جيرتو كما بدلنا امتحان كي اردد غلاسك 12 اف 4 كلا قادي جيري هير فيدرال امتحان كي اسكي مادا سيدا لو سو ودو وا لو كينا اردد ماركاي غلان حدنا وا لعليا هير قرن لا سو سخان نتيجدنا وا لا سو سارا مدا معلمينتنا وا لميد وحان لايحي قف كسته ee soo baxo bi'idni illahi alkarim ilaahi haa mahad celiyo haddii ilaahay yiraahdo cid in adeernimo ku soo saartay ma jirto cid way xatay ma jirto
كي حرا نصيبك أوسن ساعدني وحن لا يحسقنا حسب رأ حن أسود ولالك صباحي عسينا سنة دمبو صباح دنا بإذن الله الكريم مرة لقى حنين نصيب كيسة يعرف كيسة كهاري مركب حن لا يقول حن ومدى الصوماليات هم بليو هدك الصوم معلمين وصوب حدي استيت كساتي وقتو قبل كساتي وقتو مجال كساتي وقتو دعمك ستورة كساتي وقتو وحن لا معلمين تقرنك هل سود ويو هل لا شقيو هل هم بليو هدول قري هل سيو كح كريسن دعمة جويل أي وحى أي كور بحيين مرحلة ذي كل دمنا أي صوم مرين عبد نجيب إساق أي سوجي ذن أي وركان كوعدة توكل لو كريسن دعمة جويل قبل كيران أي صوب عندك تيرك أي كوبن تاي كوعدة توكل أي كم يداك وحى وقف عوين أي كريسن دعمة جويل لابكم كوي تبنكي أي ذي بدل لو تاجي مجا على كوعدة يدو أي صوم مرتي تيرك لدوان مامل كوغوس رأي كوحدة يسيدو كالقار كميدا عيارتويدا أيا كشيكين أيها يرركا كالدوان يسو مرتي كوحدان سيدو كالوحي عرب كودفتين إن كل مبادن يلسو عيارين دقموين كميدا قوبل كيران يسيدو كالدقموين كالي دوانا أي وبيحي دونان سفراء إلا عياري دونان دقموين كالدوان مدع يقوى الليبان عبد الله عمر أهنا توبراها تيم توكل تيم كان وتيم كدسن دقمد الجويل garaan xaafada Tookal ay ka dhisan tahay een timkan hadii aan taariikhiisa ugu gudagalo een timkan waxa la aasaasay 2011kii een ilaa iyo wixii ka sii dambeeyay timka uu sii jiray laakiin waxa si rasmi ah midabada loogu taagay 2011kii iyo maaragtay wixii ka dambeeyay een timka wuxuu soo maray heerar kala duwan oo soo maray waqtiyo kala duwan ayuu timka soo maray hoggaamin kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ayuu maaragtay uu timka soo maray een hoggaamintaas oo runtii mid walba marxalad een ugu meera ugu kala gudbaysay een timka hadda wuxuu joogaa een marxaladii ugu fiicneyd ah ayuu joogaa wuxuuna sameynayaa runtii bandhigyadii ugu wanaagsanaa oo abid oo tim sameeyay ayuu sameynayaa een timka guulo badan oo gaaray waxaan aadnay safarro badan oo forecast ah ama inaan degmada banaankeeda aadno een meelo badan aan maareeyay ku soo dheelnay timka sidoo kale waxa forecast looga yimid gobolka Hiiraan qaybaysa kala duwan ayaa maareeyay forecast looga yimid een wana tim runtii waqtiyo badan een soo dagaalamayay juhdina ku soo bixinayay inuu aayihiisa iyo maareeyay ka tim ahaan oo isbeddel sameeyo ee runtii waxaan isnaa balayers mar walba diyaar u ah inay timka xaaladiisa iyo maaragtay ay ka qayb qaataan wax walba ee waxaan isnaa balayers diyaar u ah inay maaragtay meel kasta ay tagaan oo ay position kasta ay maaragtay ka difaacaan timka ayaan isnaa ee taana waxaan uga mahadcelinaynaa Allah subhanahu wa ta'ala kadib waxaan uga mahadcelinaynaa ayaga iyo dadaalkooda ayaga ay sameeyeen een runtii timku marka la fiiriyo anaga maanta waxna fan gareeya oo fan anaga nagu bixiya ma jiraan barkay anaga fan isku sameeyno een timka ragga dhalinyarada ah lacagaha aan ku qorqorno waxa laga yaabaa inaan ku aadno safar dhaar dheer hadda waxaan noo qorsheysan ilaa iyo maaragtay safar ilaa Mataban ilaa Gurceel halkaas aan sii socon doono een safaradaas aan noo qorsheysan safaradaas ujeedada noogu qorsheysayna waxay tahay inaan timka magaciisa meel dheer aan gaarsiino anaga marka isfan gareyno oo halkaas digteenkiisa anaga maaragtay fankii bixineyno oo cid anagana fan gareynaysa ma jirto taas runtii waa caqabadahan haysta oo timkii maanta wax si toos u fan gareynaya ma jiraan een runtii caqabadaas ayadaa way jirtaa een cid kasta oo caqabadaas aan kala kaashan karnana maaragtay waan kala kaashanaa cid walba oo aan maaragtay aan ka filayno inay waxqabad sameynayso oo timka waxqabad u sameynaysana een tiradii ugu badneyd ayaa maanta fariisatay imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinay warkan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si toos ah u qaadaysa imtixaanka ay galayaan macallimiinta wasiirka wasaaradda waxbarashada ee daaya tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaankan waxaana uu sheegay in macallimiin gaaraysa 15,000 oo macallin ay imtixaanka u fariisanayaan wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in 15 koobood oo kala duwan lagu galayo imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada iyo daaya tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya
وتردد معلمين تيوبنا وسنة كان يجلي امتحان كي غادي يسد ولد فترال كسوماليا وزير جاي أنا سيد وكر وحوشيجين وقول ورجينا يو معلمين تمان امتحان كفريستي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت أو بشة أي تهاي شن يلباتن بشة سديدات لبكون لباتن يأفر ومالين كلا أو فرحد وين أو وزارة دو حبرشدة هيده هي تعليم تصره معلمين تصوماليات أرديدة إيه والدين تا إيه دمان ومدة صوماليات وحانو هل كان كده فرني امتحان كا إيقاليان معلمين تصود البدي شقد معلن نمو إيه سند كان لبكون إيه لواتن إيه أفر ترى معلمين تصود البدي وحايا هاين لواتن إيه لحكون إيه شنبقل إيه أفرتن markii dib loo eegay waxa soo haray 13,000 iyo 250 waxa ay maanta 13,000 imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeena Soomaaliya 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaalo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan ee runtii dadaal aad iyo aad u weyn ayay wasaaradda waxbarashada u soo gashay in la hubiyo hufnaanta iyo in la hubiyo si cadaalad iyo ay ku jirto daahfurnaan in ardaydu ay ku soo galaan ama ay ku soo dalbadaan shaqada macallinimada dhamaan dadka la reebay waxaa loo furay fursad ah cabasho si ay wax ay ka cabanayaan ay u soo gudbistaan cabashadana dib u eegis ayaa lagu sameeyay dadkii cabashadooda sax ay noqotayna waxaa loo ogolaaday in imtixaanka ay galaan maanta imtixaanka la galayo isaguna markii la saxo dadka ku soo gudba waxa ay mari doonaan imtixaan kale oo afka laakiin kuwa aan ku gudbin iyaguna waxa ay leeyihiin fursad ah inay cabasho soo gudbiyaan si loogu hubiyo natiijada imtixaanka ay ku keenaan shaki ma laha 13,000 oo 3,000 laga qaadanayo inay aad iyo aad ay competitive u tahay tartan adag inuu yahay waxaan la qaadan doonaa inta ugu darajo sareysa iyada oo mudnaanta la siin doono gabdhaha macallimiinta ah waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda aan dhaha macallimiinta maanta imtixaanka galayso inay imtixaanka ay ku guuleystaan fasalladii aan soo maray waxaa runtii ilaaliyaalka ahaa oo imtixaanka maamulayay oo hagayay macallimiintii la qaatay sanadkii hore ee 3,000 ahayd tan waa mid ka mid ah ballanqaadkii xukuumadda dan qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay ballan qaadeen in tirada macallimiinta ee wax ka barta dugsiyada dawladda ay kordhayso sanad kastaba maanta waxa aynu maraynaa marxalad kale oo aad iyo aad u muhiimsan waxaan rajaynaynaa sanadaha kale inay saa u soo kordhaan kororka macallimiinta macnihiisu waxa weeye in ay badanayaan dugsiyada dawladda ay furayso inay badanayaan ardayda helayso fursad waxbarasho oo aan horaan u heli jirin iyo ardayda helaysa fursad waxbarasho lacag la'aan ah waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno dawladda federaalka sida aynu u bixinno canshuuraha taas ayaa waxay sii fursad noo siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan khidmadda waxbarashada waxaan mar kale aan u hambalyeynayaa macallimiinta maanta imtixaanka galayo waxaan u rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba inay ku guuleystaan imtixaanka hadii Ilaahay yiraahdo aynu isugu imaano iyaga oo fasalada iyo ilmaheena iyo caruurteena waxbarayo hambalya ayaan leeyahay waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa howlwadeenada wasaaradda waxbarashada
وعاني أسه لنين رمتي شقادة نوعانا إني قبطان ومدى قابن أي كو قبطان ولقى قبطة دمان قبل لدى دلك لقى قبطو وحان سيقارة أوسي مدعيلنيا مدحدة وزارة ذها دولة قبل ذيذا إيو هول وذيانا ذا وحبرشادة دولة قبل ذيذا وإيجونا آد إيا آد وقيب قاطي دياري قوبه امتحانة ذو إيكاد علاهايين أمن قوة ذا ودياري سوغي حالة ذا إيكو سوغي يهين آد إيا آد بادو qodobada gudaha ayaa soo daawateen bal markaana dibadda ururka xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in la soo gabagabeeyay waxa ay ku tilmaameen wajigii koowaad ee weerarka cirka ah ee lagu qaaday Israa'il iyadoona si buuxda loogu guuleystay waa sida ay kooxdu sheegtay ururka xisbullah ayaa sheegeen in ka badan 320 gantaal in ay ku rideen dhanka Israa'il bayaan ay soo saareen kooxda Iran taageerta ee Lubnaan ayaa ku sheegtay in 11 goobood oo military ay ku yaalo waqooyi Israa'il ay la baxsadeen 400 gantaal waa wajigi lagu beegsan lahaa xariyaha Israa'il ee goobaha ay kooxdu tiri iyadoo inta ku dirtay in dib loo soo saari doono faahfaahin dheeraad ah warka caalamka aad ka daawanaysiin daawadayaal hiiraan weyn waa naga inta